Kuuriyada Waqooyi waxa ay soo bandhigtay wax u muuqda gantaalo cusub oo rida dheer iyo weliba gujisiya casri ah. Waxaanay dowlad Tuuskan ku maamuusaysay sanad guuradii 150-aad ee ka soo wareegtay dhalashadii aasaaseheeda Kim Il-sung. Gantaalada ku rakiban kolonyadan baaxadda weyn ee lasoo bandhigay ayaa u muuqday inay ahaayeen mawduuca aasaasiga ah ee bandhigan, waxaana hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un oo ah tafiirta aasaasaha dalkaasi uu waqti badan salaan u saaray. Hogaamiyaha ciidanka istaraatiijiga oo ah laan ka mid a xoogaga Pyongyang, kaasoo kormeerayay farsamaynta hubkan cusub. Kadib markii Khamiistii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump cambaareeyey, isla markaana uu Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamay dhibaato haysata dunida oo idil, ayaa bayaan uu soo saaray ciidanka dalkaasi oo uu kaga jawaabayay hadalka madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu ku sheegay in ay u dhaqmi doonaan si aanay raxmadi ku jirin, isla markaana kuwa xadgudubka caadaystay aanay u oggolaan doonin in ay dunidan ku sii noolaadaan. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga shaqaalaha ee Kuuriya, Jiyo Ryong-ha, oo ku hadlaya afka xukuumadda kana ambaqaadaya hadalka Donald Trump, ayaa si adag u goodiyey: haddii madaxweynaha Maraykanku uu isku dayo inuu daandaansi aan loo meeldayo nagula kaco, dowladdeenna kacaanku si degdeg badan ayay duqayn wax laysa ugu jawaabi doontaa. Dagaal dhammaystiran waxaannu kaga jawaabi doonnaa dagaal kaloo dhammaystiran. Duulaan dhinaca nukliyeerka ahna waxaannu ugu jawaab celin doonnaa hab innaga noo gaar ah oo dhinaca dagaalka nukliyeerka ah. Ungbangi hekkanguk aasiyai rokketu mengjuguwi chongposongro miyaritsigo isimida. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Shiinaha ayaa maanta waxa ay ku tilmaamtay wadciga ka jira jasiiradda Waqooyi Kuuriya mid aad u murugsan, xasaasina ah.